كدب دقال قرار او شريط دقان كلا بقال ايه وقوي قلبات قبل كنيقة القدود كل حمري لهم اللي اشيو بيلات ايام انت وحكار دح قلعي ده ما كتير سنكوة دولة ده فضل عكي سوماليا ايه كوة قلمدوك دقال كان وها مد اهدو قرار سلمار كان قرحي صبح نبادي هوري ايه شري ايه سوق قاري في نبادي حري وحرق استقساري سوكو تيري دي ما شاية داوع ساعدي اللي صور دافا ايه وحي سوتري سباقي ده كو اهدن حبة جوجين رح نقودين عيدة هلكا سكود دقالة ميا لابدا مليشيا بيلت او كسو كلاتشي ده مقالو ينكا عدادو اي عبود واق اي قبل كانيق القدود ايا دريب تودو سالكا كو هايسا لول ديگا ميسي ايادو انا براق لشيق ان هلكا سي لغا قضي او دقال كمركي هورابا كقرحي ساعدي اللي صور دافا اسبتال ده مقالو ينكا عدادو اي عبود واق ايا لعير عيري داو عيادو فربادن دانكا كاري قدوميه ديگان كدبات aadan gabi ayaa go'doow la hadlay TV-ga Universal asoo ku sugnay goobta labada dhinac ku dirireen hase yeeshee ay ku sugan yihiin xilligan ciidamada dawladda iyo kuwa galmudug resorta aad aan baa sheegtay walaal saaki goobaha lagu diriray dawladdii baa joogtay ciidamada Soomaaliyeed baa jooga oo federaha aadan madmudug aadheere iyo maamuladii oo dhan baa joogay waxa aad baa ku cadaado dhan baa jooga saaki markaa wax dhibaataa oo dhacay ma jirto maadaama hadda ku sugan tahay goobaha lagu diriray maxay indhaha u qabanayaan lagu diriray ma taayay hadda goobta lagu diriray oo baaki la yiraahdo waba galle abdullahi kuri meel yiraahdo hoostana hadda baaqiyaan ku dhacay ayadina hadda taagan kale ku waa diriray hadda waa dagaaneen ayagu xaq la yiraahdeen kuma iman sumar iman hadda ayaga yiraahdo sumar keenin waxa meesha maraya waa maamuladii degmooyinka iyo waxa meesha maraya dawladdii federaalka ah iyo tii kalmadba meesha marayaan iyo ciidamadoodii ciidamadan soo kaal dhex galay labada dhinac ma kuwa dawladda mise waa kuwa galmudug kuwa dawladda iyo kuwa galmudug iyo kuwa federaalka kulli waa la jooga dhinacyada dirira iyago xaggee ciidamadood ku sugan yihiin marka maadaama ay weli ciidamadii goobta ku sugan yihiin soo lagama fili karo in markii la dagaal uu soo laabto waa la fara ma waxa la waxa jira ee qoysas ilaa gubay goobahooda hoyga ahaa ay ku hoyeen jireen marka wararkaasi ama dhacdooyinka xal ay dhaceen leh taa maxaa warka haysa laakiin waxa wax gaar ah hadda ka ogaan dagaalkaas ay ma jiro saakaanid ma aan markii ugu horeysay dagaal beeladiyo ay ka dhacaan deegaanada dhaca waqooyi galbeed ee gobolkani galgaduud waxana sidaan oo kale hore halkaas uga dhacay dagaal beeladiyo geystay qasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac Mubaarak Maxamuud Aadan.